waxaanu joognaa hoteelka osley magaalada booramo waxaanu ka soo diraynaa fariimo kala dugan. Sidaasi waxa yidhi dhakhtar saleeman xaaji cabdi oosi oo ka mid a dhakhaatiirta magaalada booramo gaar ahaan farmasiga, isagoo ka hadla isticmaalka khaldan ee dawooyinka iyo sida ugu fiican ee loo isticmaalo dawada, isagoo sharaxaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu sheegay. Maan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sal allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa saleeman xaaji cabdi oofsiye, waxaan ahay muwaadin somalilandar ah oo u damqanaya bulshadiisa qeybaheeda kala duwan, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay aqoonyahanada, hadday tahay dadka dowladda ama maamulka ah. Iyadoo taasi jirto, waxaan ka hadlayaaban maanta aniga u damqanaya bulshadayda waxaa loo yaqaano dawooyinka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshadeena. Sidaad og tahayba, dawooyinka waxaa soo saara dalal kala duwan, hadday tahay Afrika, hadday tahay Eeshiya, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykanka. Dawooyinka la soo saaray ayuu aad bay u kala duwan yihiin, iyadoo loo isticmaalayo xanuuno aad u kala duwan. Hadday tahay xanuunadan microorganismiska keenaan bakteriyada iyo virusiska bratisuga, haddii ay tahay iyadoo loo isticmaalayo dawooyinka sida xanuunadan qof uu la noolaan karo sida macaanka iyo dhiigkarka ee la yidhaahdo chronic disease-ka. Marka waxaan ka hadli lahaa un dhibaatooyinka ay nagu hayaan iyo qaabka loo isticmaalayo. Dawo horta marka la yidhaahdo way ka duwan tahay sida caadiga ah ee cunnada. Dawadu waxay u baahan tahay attention gaar ama fiiro gaara in laga yeesho dadka dawooyinka soo iibsanaya iyo kuwa iibinaya iyo meelaha dawooyinka lagu kaydinayo iyo national government-iga, macnaha dawladda maamulaysa nidaamkan. Waxay u baahan tahay macnaha in aad loo focus kareeyo marka loo eegayo ama marka macnaha la barbardhigayo xagga cuntooyinka. Dawadu sida caadiga waxay ka samaysan tahay macnaha kemikaalis fara badan oo laysku dardaray. Kemikaaliska qayb ka midihii waxaa la yidhahda waa dawadii oo macnaha ruutkii dawadu waa qaybtii wax daweynaysay. Qaybana waxaa la yidhahda dawada haddii lagu qurxinayo iyo haddii dhadhankeeda lagu ilaalinayo. Qaybahaas marka ay ka kooban tahay, iyadoo taasi jirto, waxaan focus karayna marka dhibaatooyinka marka ay naga haysta xagga community-ga ama macnaha bulshada. Sida caadiga dawooyinka waxaa soo iibsada shirkada gaara, waxaa iibiya dhakhaatiir gaara, waxaa iibiya dad professional. Dhibaatooyinka marka ay nagu hayaan waxaad moodaa mar waxaynu keegaynaa dhinaca bulshada, marna waxaynu keegaynaa dhinaca systemka dawada iyo yacni dhakhtar saleeman xaaji cabdi oobsi oo ka mid a dhakhaatiirta magaalada booramo gaar ahaan farmasiga oo ka qalinjabiyey jaamacadda camuud ee magaalada booramo ayaa si adag uga hadlay dawooyinka, habka qaldan ee loo isticmaalay, iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee farmasiga ee laga dhigayo kuwa jingadaha inayna ahayn kuwii loogu tala galay farmasiga, waxa uu sheegay. Kadib aad iibiso wixii aan dawaba ahayn, hadday doonto kemikaaliska isbedeleen wax kala noqdeen, waxaad arkaysaa iyadoo kale dawadii lagu kaydinayo jingada iyo meel aad u kulul oo taasina ay ka dhalanayaan dawadii oo reediba inay isbedeshayba, macnaha wixii ay ka koobnayd waxay daweynaysana, wixii ay ka koobnayd hadday isbedeshay waxay daaweynaysana marka meesha uu ka baxaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa dawadii oo lagu kaydinayo iyadiiyo dawadii iyo yacni cuntadiiba meel qura lagu kaydinayo, taasina waxaa laga yaabaa xanuuno inay ka dhalan karaan, yacni kuwan iminka maanta la ogyahay ee la garanayo inay waxa weeyaan kuwo ka darani oo aan la garanayniba inay ku dhashaan, taasina bulshada ay ku keento mar walba inay lacag bixiyaan, mar walba inay kolba meel tagaan oo macnaha ay yidhaahdaan ha nal baaro. Taas waa iyadna xaggii dawada iyo systemka iyo meeshii lagu istoorgareynayay iyo storage-kii. Waxa kaloo iyadna aan doonayay inaan ka hadlo wax la yidhaahdo dispensing-ka. Dispensing waa maxay? Waa qaabka dawada loo iibinayo ee qofkan looga gadayo. Waxaan xasuustaa iyadoo dhacayso gabadh ayaa dawo loo qoray, dawadaasi dawo gastribe, gabadhaasi kama haysan wax fikrada dawada, markii xanuunkii laga baadhayna waxaa la yidhi gastribe ku hayo, dawa loo qoray. Dawadaa loo qoray intaasoo nuuc oo saddex nuuc
ugiiraan bay ka koobnayd kadib dawadii gabadhii loo qor wax fikrada kamii haysid dhibaato ay ku keenin doonto iyo qaabka loo isticmaalayo cuntadaan lala qaadinayni inta waqti ay ku bogsoonayso gabadha wax fikrada iyo kamii haysin iyo dhibaatooyinka ay ku keenayso ee loo baahan yahay qofu side effect-iga dhibaatada dawada iyada keenta ee iska sii ogow sidaana u qaado wax dhib ah u arkin kadib hadii dhibaatadaasi sii korodho uu dadkii dawada ku qoray iyo yaani dhakhaatiirtii inay u timaado kabacdi dawadi gabadhii waa loo qoray wax fikrada kamii haysin maalinba markay joogtaba gabadhii shuban iyo matag iyo waxbay bilowday kabacdi waa dhibaatadan dawadina ay leedahay laakiin si gabadha hadii ay sii ogaan lahayd oo macnaha dawada fikrada ay ka sii haysin lahayd ee laga yaabo way sii wadan lahayd because side effect-ti wax u dhin lahayd waa wax normal ah waa saxa gabadhii markaa dawadii halkii bay ku joojisay deeta hadii ay ku joojisay maxaa ka dhalanay gastriga hadii ay tahay nooca laga daweeyay inay nooca bakteeriyadu keento waxa gabadha loo qoray dawooyinkii ugu xoog badnaa ee dawada daaweynaya kadib laba xabi saddex xabi markay ka cuntay waatay joojisay deeta hadhow waxaa iman doona iyadoo gabadha ay dawo ay ku daawowdaba la waayeba deeta dawada ay ku daawowda hadii la waayo bakteeriyada yar ee keenaysa xanuunkan ee gastriga ayaa laga yaabaa gabadha inay u dhimataba because of wax drug resistant la dhacayo bakteeriyadii iyo dawadii baa isla qabsanaya taasina marka waxay keenaysaa hadhow in la daaweeyaba inay adkaataba dadkiina waa adiga arkaya soomaalida iyo bulshadii khaasatan bulshadiina somaliland ku dhaqan ama awood lahaa ataa maruudi jeexa ataa ma saaxil ama sool ama sanaag dee ma awoodaan in la yidhaahdo dheecaano ama siiyo waxa weeyaan dhiigag laga qaado la yidhaahdo kanada ama maraykan loo diro oo bakteeriyada hebel bay dawadaasi iyay resistan la samaysay deeta dawooyin ku filan oo waxa weeyaan yacni dawada xanuunka meesha ka saara u soo sameeyeen la yidhaah ma awoodaan kadib marka waxay u baahan yihiin inay intaa yar ay haystaan yacnihi ay ku si fiican macnaha u ilaashadaan deeta waxaa kaloo dhacaysa mararka qaar in qofkii oo xanuunsanayo la geeyey meel bulsho meelaha bulshooyinka la geeyey dhakhaatiirta ama outpatient ahaato ama cusbitaal ahaato deeta lagu yidhi in waad fiican tahay laakiinse bal life style-kaaga bal cuntada aad cunto iyo qaabka cuntada aad cunto iyo bal wax ka bedelo talo fiican la soo siiyey inuu xaafadii tagada kabacdiisa waan xaafadii gaarin uu la sheekaysta mid macnaha bulshada ka mid oo yidhaahdo dhakhtar hebel baan u tegey wixii igu yidhi xanuun caynkaasi kuma hayo waynu eegaynaa usbuuca ama labada wiik kabacdi noloshaada iyo qaabkaadu nooshee wax ka bedel deetna kii uu kula taliyay isagoon waxba aqoon u lahayn war waxaad u baahan tahay taas maaha laakiinse waxaad u baahan tahay inaad farmasiyan hebel iska tagto aduu ka soo iibsata dawada aad u baahan tahay anaa ku geenayna ina mari intii uu gacanta qabto kiina dawadii uu soo iibsaday kaa dawadii uu soo iibsaday markaa qofkii yacni caafimaadka ahaa ee dawadii u qoray ee ma khusayso sababtoa wuxuu kuleeyahay markaad la sheekaysato hebel baa igula taliyay inuu farmasiyi geeyo qofkaasi caafimaad miyuu ahaa ma waxbuu ka garanayay marka dadkiina oral society-ga afka un lagala hadlayo macnaha dadkii oo dhan hay noqdeen dad iska yaacaya dee wayoona nidaamna uu jirin waxay ku keentay waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan inay ka dhashaan dawadii markaa saas weeyaan culayska ugu weyn ee dawooyin inagu hayaan bulshadiina markaa waxay u baahan tahay wax la yidhahda awareness oo dawadii in laga wacyigeliyo dawladduna waxay adkeeyaan dadka dawada iibinaya kuwa soo iibsanaya kuwa bixinaya iyo kuwa qaadanayaba waxaa kaloo jira markan laga hadlayo nidaamkan dawada loo bixinayo haddaad tagto farmasiyada ama meelaha dawooyinka lagu iibiyo qof dawadan farmasisti oo xirfad u leh dawadan ma jirtaba haddii uuna qofkii xirfad u lahayn dhakhtarku hadduu soo qoro dawo hiblaayo oo soo qoro ombrazol uuna qofkii garanayn ombrazol maxay tahay maxaa loo isticmaalayaa maxaa lagu daaweynayaa cuntada ma lala qaadanayaa maa laga dembiisiinayaa maa laga horreysiinayaa haddii uuna garanayninba waxaa laga yaabaa wuxuu uga sheegaa qofka bukaanka inayna jirinba kadib dawadii dhakhtarku soo qoro uu isna u dhiibon taasina ay ka dhalan karto qofkii inuuna dawadii u isticmaalin sidii loo baahnaa may dawadii qofkii inuuna qaadaninba mayna dawadii qofkii isagoona ku qanacsaniin oona macnaha fikrad fiicanba ka haysan marku qaato yacni qofkii moral psychological treatment ama psychotherapy waxa la yidhaha qofkii inuuna haysanba una daawadii ku daawowinba waxaa kalood arkaysaa marka laga yimaado farmasiyadeenna iyo meelaha dawooyinka lagu hayaynana dad xirfad uli hijirin waxaad moodaa
bulshadii inay yihiin dadka macnaa ku yaani ku qasbaya wax kalba wax xalliya wax ay u baahdaan inay ka yibiyaan marka taasina waxay keentay yaani culaysyo fara badan inay ka dhashaan hadii ay ka hadlo dhinaca dawada iyo tayadeeda dawadu sida caadiga waxay u baahan tahay in tayadeeda la ilaaliyo tayada ilaalin markaan ku leeyahay waa in dheedkeeda la ilaaliyo waa in la ogaado dawadan waxan ay ka kooban tahay magacan ma dawadii baa mise maaha waa in la ogaado meelihii yacnihii dawooyinka la dhigay in kor loo qaado national drug policy-ga ama xirfadda ku saabsan ama balaanka dowladda ugu yaalan in kor loo qaado insha allahu tacaala dadka bulshadana waxa weeyaan in daawooyinka laga waxa weeyaan kor loo qaado dhibaatooyinka ay ku hayaan marka waxaa jira recommendations ama talooyin aan bixin lahaa insha allahu tacaala talooyinka waxaa ka mid ah si dhibaatada daawadu bulshadii ay ku hayaan bulshadii dawadii mar walba iska iibsanayaan ama dawadii haddaad doonto aad la dhex socotee leedahay vitamin miyaad u baahan tahay islaan caanaleyo maanta oo dhan cadceed joogtay oo gebigeygiiba istara siiyo waxa weeyaan ama siiye waxa weeyaan maanta oo dhan hooyo garow iibinaysa hooyada garow iibinaysa cadceed fara badan baa ku dhacaysa adna waa adigana haddaad doonto ku yidhi miyaad u baahan tahay antibiotic miyaad u baahan tahay kala koriye miyaad u baahan tahay vitamin si ay wax kuugu qabtaan markaad ku jidhaahdo dee waxay isku odhanaysa haa waan xanuunsanayaa isi si dhibaatooyinka ay nagu hayaan dawooyinka looga taxadiro waxaa loo baahan yahay nidaamka dawladdu recommendation aan macnaha talooman ka bixin lahaa in macnaha dad pharmacy professional oo yacni ay building gareeyaan ama ay aburaan dadkaasi markaa nidaamku iyo taladooda ay la yimaadaan dadkaas xataa dawooyinka meelaha brefadka brefad sectoriska ee cusbitaalada waaweyn ee dawladdu ay maamushaahayn in macnaha iyaga laftirkooga laga qaybgeliyo bulshadii laftirkeeda macnaha wacyigelin laga siiyo dhibaatooyinka iyo dawada hadday tahay dawada meesha jiingada lagu kaydinayo ha ka iibsan hadday tahay dawada adiguna ha iska iibsan u tag macnaha qof caafimaadkii garanayo markay ugu yartahay ama dhakhtar u tag intaad maalin walba dawo ku bixin lahayd talabadeenu soo jeedin waxa weeye meelahan dawooyinka lagu kaydiyo la yidhaahdo farmasiga in limitation lagu sameeyo markaan ku leeyahay in la yareeyo macnaha waxay ku xidhnaanaysaa xirfadooda in kor loo qaadi karo tusaale ahaan haddii aad magaaladii naabuurama eegtay ku yaallaan boqol farmasi markii ugu dambeeyey waxaan ku arkay ilaa iyo boqol iyo konton farmasi baa ku yaalla waa magaalo weyn marka loo eego magaalooyinka soomaalilan laakiin si culays boqol iyo konton farmasi ah uma malaynaya inay qaadi karaan marka haddii dadka farmasiga la yareeyo waxaa la helayaa dadkii professionka ee meesha joogay oo iyaga laftirkooga lala xisaabto ya samaad garan deeta tababarkooga iyo waxbarashadoodana kor loo qaado mar walba talooyin fara badan oo uu soo jeediyey dhakhtar Saleeman Xaaji Cabdi Oobsi oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Borama ayaa guud ahaanba uu ku baaqay shacab weynaha Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdan in la ilaaliyo isla markaasina caafimaadka kor loogu qaado waa sida uu hadalka u dhigay isagoo arrimahaas iyo arrimo kale sheegayna waxa uu sheegay laakiinse imagine boqol iyo konton farmasi way adkaanaysa xataa si aad wax uga qabato kadib dadka farmasiga joogay iyaga laftirkoogu waa in sharciyo qabta iyo yacni loo abuuro kabacdii waxaan ku dari lahaa bulshadii laftirkooga in la eego macnaha organization national health community workers lera oo bulshadii ku dhex jira laakiinse ah dadkii caafimaadka ka shaqaynaya ama caafimaad for example xaafadda sheekh cismaan haddii ama xaafadda sheekh cali laga abuuro yacnihii qolo yar oo xataa mutadawacnimo ku shaqeeya oo dadkooga meesha jooga ka wacyigeliyo la socda dhibaatooyinka ay daawooyinka ku hayaan iyo qaabka fiican ee lagu faa'iideysan karo dee waxa weeyaan bulshadii waxbaa laga taray waxbaa laga taray sidoo kale nidaamkan inuuna iska free size noqon dawo inaad yacni jaina ama maraykan u dalbato dalka aad iska keento aad iska iibiso inuuna free size noqon laakiinse dawladdu iminkada waxbay ka qabtaan laakiinse taas laftirkeeda inay kor u qaadaan oo ilaa iyo maalinta la soo iibsanayo ilaa iyo qofka isticmaalaya insha allahu tacaala iyagoo u sii dhex marayo ka faa'iideysanaya
dadkan bulshada caafimaadkan garanaya health professional ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama pharmacy ha ahaadaan ama nurse ha ahaadaan ama midwifery ha ahaadaan oo qoliyahan oo umulisooyinkii maamooyinka ka umulinaya ha noqdaan in iyadoo loo sii dhexmarayo looga faa'iideysanayo insha Allah tacala inay kor u qaadaan waxaad arkaysaa iyadoo dawooyinkii lageynayo meelo kala duwan oo gobolka kamid ah dawadaas waxay u baahan yihiin insha Allah tacala in iyaga laftigooda attention ku gaar laga yeesho oo la daba galo inta qof ee looga baahan yahay for example hadii MCH Hebel uu ku yaalo meel Heblaayo deeta intaas uu qof ay soo booqdaan oo maamooyinkii ama bulshadii kala kamid ah in mar walba la qoro dawada qofka qaatay adreskiisii in macna aad looga war helo kadib si loo ogaado xanuunada meesha ku badan maxay u daawoobidayeen kaas umba talahaanigu aan lahay in training la siiyo mar walba dadka health professionalka ee caafimaadka wax ka garanaya yacni bulshada caafimaadka mar walba in auditing lagu sameeyo waxaan xasuustaa qolada tababar bay noo bixinaysay gabadh bay ahayd markaas inay weydiisay audit maxaa la yiraahdaa yacni waa wax la daba galo wax la hubsado loo ogaado wixii qaldan iyo wixii saxsan kadib hadii wax saxsan yihiin halkii Cabdirsaaq Cumar Miicaad Cabdirsaaq Awliyo Axmed Tiiriye Ciil Tiriye Hedo News.com Borama